ciidamada ah qalabka sida qaybahooda kala duwan sida nabad sugidda militariga iyo maamulka degmada Guroil uu hoggaaminayo guddoomiye Anas Macalin Cabdi oo uu heliyo guddoomiye kuxigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guroil Cabdishakuur Axmed Faarax, taliyaha ciidanka nabad sugidda galmudug Kornel Mahdi Cumar Muumin, iyo taliyaasha nabad sugidda ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guroil. Mas-uuliyiintan oo waday gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa gaaray deegaanada Qaydar, Dhagaxbuur, Shiliin, Saalax Dirir iyo dhul waayaale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalidaas si ay u kala dhex galaan beelo walaalo ah oo dhowaan ilaa iyo 4 ruux deegaanadaasi isaga dilay. Mas-uuliyiintan ayaa deegaankaas kulan kula qaatay dadka deegaanka si ay ugu booriyaan nabadda deegaanka loona ilaaliyo wada noolashada dadka reer miyiga ah ee deegaanadaasi ku nool. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ayaa ku guuleystay in la joojiyo celal biyoodyo iyo baraago laga qodayo deegaanka Turbi oo ku yaalla xuduudka. Guddoomiyaha degmada Guroil Anas Macalin Cabdi oo bulshada la hadlay ayaa sheegay in xilligan laga soo gudbay xilligii la isku dili jiray reer Hebel aan loo baahnayn in dhiigsi micno darro ku daato. Hadda waxaan rabnaa inaan sheegno maamulka iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwan waxaan u taaganahay oo aan haminkiina dhaxanta u taaganahay maalintiina qoraxda u taaganahay. Ujeedadeedu waxa waaye idinka badbaadadiina, deegaanka badbaadadiisa, iyo in dadku ay si sharafa ku wada noolaadaan. Intii aan socodka ku jirnay waxaan soo aragnay barkad laga qoday meelihii laga mamnuucay, muxuu ahaay in wax bina ah aan laga samayn oo ciidamada qalabka sida ay hore uga mamnuuceen ee deegaanadan ka shaqaynayay meeshii ay maraysaan ku joojinay. Ciddii qodaysana muxuu ahaay laamaha amniga ayaa la wareegay. Si la mid ah iyadana waxaan la kulannay ceel iyadana laga qodayay meelihii wax laga mamnuucay, iyadana waa soo joojinay. Marka waxaan rabnaa in deegaanadu sidii ay ku ogaayeen ciidanku oo ciidamadu ay ugu howlgalaayeen inuu ahaado qof qori wata lama ogola, qof muxuu ahaay wixii la mamnuucay in deegaanka dib loogu soo celiyo waa ka mamnuuc. Annaguna waa u taagannahay, hari hamiinna waa u soo jeedaynaa inaan idinka badbaadadiinna iyo amnigiinna iyo wada noolaashihiinna iyo wada dhaqankiina inaan ka shaqayno. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan baaq u jeediyo dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ay ka dhex dhacday, dadkan dee ay ehelka yihiin oo muxuu ahaay dariska ay yihiin oo walaalka ay yihiin oo runtii labada xuduudood waa is saameynaysaa markii xuduudka Itoobiya wax ka dhacaan iyo midkan dee Soomaaliya wax ka dhacaan, maadaama dad ehela oo walaal ay wada degan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in wixii hadda ka hor dhacay ay ku ekaato dhibaatadu lana xalliyo, meesha ay hadda joogtana lagu xakameeyo. In dee waxaan rajaynaynaa ciidamada amniga ee dowladda Itoobiya ama dowladda deegaanka Soomaaliduna ay qaab ka qaadan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo in dadkaas walaalkaa la kala badbaadiyo. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Runtii dee colaad wiilaa ku dhasha maana wiil kuma barbaaro. Maalin walba rag baa naga baxa, maalin walba labaa dhimata, saddexaa dhimata, wax faa'iida oo laga hayana ma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan isku baraarujino in nabaddu ay noo tahay horumar, in nabaddu ay noo tahay nolol, in nabaddu ay wax noo gasho, laakiin colaaddu ay waxba noo gelin. Marka waxaan rabnaa inaan wiilasheenna aan kala badbaadsanno, hooyooyinku ay ka qayb qaataan, dhallinyaradu ka qayb qaadato, odayaashu ka qayb qaataan, si walba oo nabad lagu heli karo. Wixii hadda dhacayna aan wax dambe aysan dhicin, lagu dadaalo. Wixii dhici lahay xagaa ayay ka qornaayeen waa dhaceen. In hadda kadib wax la xakameeyo, in lagu dadaalo ayaan rabnaa. Waan in ka codsanaynaa haddaad tihiin odayaasha waxgaradka, dhammaan dadka degan deegaankaas aan hadda sheegay ee dhanka Itoobiya, idinka dadkiina degan dhanka Soomaaliyana, waxaan rabnaa inaad qayb ka qaadataan in meeshaas nabadeeda laga shaqeeyo, qaybna aadna ku yaalan colaadeeda iyo dhibaatadeeda. Ujeedada aan dhaxantana u jiifnay, haminadaan banaankana u jeegnay, intaasay ahayd. Soo dhawaada wada shaqeyn wacan, waxaan idinka rajeyneynaa Ilaahay idinkiis inaad dadaalka ay ciidamadu wadaan aad ku garab sii doontaan, saraakiishuna ay mar walba u taagan yihiin inay amnigiina xaqiijiyaan, inay inkala shaqeeyaan, muxuu ahay guri walba iyo meel walba oo wax laga soo sheegana ay heegan u yihiin inay tagaan, istaagaan, lana qaybsadaan marxalad walba ay ka jirta meeshaas. Waxaan runtii intii aan howlaha ka jirnay si lamid a soo aragnay dadka degan dhanka xuduudka qaybo ka mid ah, waxaana kula dardaarannay inay xal qaataan, inay wixii dhacay aan dhib dambe iyo muxuu ahaay wax dambe oo culays aan loo celin, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka iyo kuwa militariga Itoobiyaba oo ayaguna xuduudka muxuu ahaay amnigeeda qaabishan, annagana kaalinteena inaan ka qaadanno xuduudka inta aan ka joogno. Socodka maalmahan waa ku jiri doonaa, waa sii wadi doonaa.
انت اللي جهلها يو سهم دمايسترن انت اللي جهلها يدك وين السوى لالتنماله اي محوها يكوذا نولادان سكستواه دیگر ندان یا ارتدو خودارم در سال لباتی وحنا ها بلیدی کلاب کنتمان یشان و هاک دعای دگال لغو هبتیو دحمره عیدم دلیو بولیسیمیت کمیته بله دیگر ندان سی